Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada casharrada taxanaha ee Class Academy and Technology. Waan ku soo qaadanay software kala duwan sida film editor-ka iyo design-ka iyo casharro kala doora. Kulanti wanaagsan mar kale ku soo dhawaada casharradii taxanaha ee aan ku guda jirnay oo Adobe Premiere Pro oo aan gabagabadoodu ku jirno. Casharkeena 13-aad waxaan kugu soo gudbin doonaa sida laba muuqaal oo isku shaashad laga dhigayo isla markaasna aad ku dabaqi kadid ama si aad ka dhigi kadidba shaqsi caadiya. Laba qof oo video ahaan u sheeg qudbad ama hadal u jeedinaya oo caadi u soo jeeda kaasoo aan dhaqaaq suubinayn oo taagan inaad hal qofa ka dhigtid. Hal qofa ayaa ka dhigi kadhaa ama wax ka dhigi kadhaa sawiro pictures caadiya ayaad hal muuqaal ka dhigi kadhaa. Hal muuqaal waxaan kala jeedaa qofka halkan ka muuqanaya waxaa ka muuqda nin koofi sita oo halkan soo jeeda. Wax ka sheega haweeney baa ka sheegaysa labadooda. Waxa u kala qaybinaya garabkan waxa la siinaya haweenta, garabkana ninka la siinaya. Dhafoorka geestan gabadha iska leh, dhinaca kaletana asaga iska leh. Hal qofa oo labada dhinac u kala duwan ayaad ka dhigi kadhaa. Waxyaalaha majiga oo la sameeyo markaad sameynayso qof muuqaal sameynayo, muuqaal waa ka dhigi kadhaa, muuqaal weyn waa ka dhigi kadhaa, muuqaal sawir ahaan u samaysay laba qof oo isku gees dhagan waa ka samayn kadhaa. Qof kaliya waa labada dhinac, dhinacna dumarka dhinacna rag ah ayaad samayn kadhaa. Haddaba sidee u sameeyaa? Ila soco casharkeena aan guda galnay. Dhankan tirtiro waxaan soo qaadanayaa muuqaalkan ayaan soo qaatay. Muuqaalkan markaan soo qaatay waxaan samaysanayaa inaan codka iska reebo, codka ma rabo oo cod ma doonayo markasta. Qufulkan ka qaadanayaa, muuqaalka waa kan. Halkaa horeeta ayaan furayaa, kadibna waxaan samaynayaa shaashada ayaan la ekaysiinayaa. Shaashada ayaan la ekaysiinayaa ninkan, hoos baan usoo dhigayaa. Weliba dhinaca kaletaan u dhigayaa. Okay, weliba hoos sii deji. Sidaas ayuu u muuqdaa ninkan. Saa ayuu markuu u muuqdo. Waxaan leeyahay waa inaan ka qaadaa background-kan waana ka saaraa meesha. Alter-key baan soo jiidanayaa si hore usoo barateen. Kan hoos soo dhig. Qalinka noo qaad, qalinka kaas ku dhufo. Green screen-ku ka reebnay. Qof caadi aan ka dhignay. Okay, waa xagga noogu noqo haweeninka, haweentaana soo qaadanay, haweeneydaas muuqaalkeeda in soo qaadanay. Qofil bankoon kor ku xirnay, codkan iska tuurnay, kadibna kana furnay. Marka ka qaadnay iyada liftigaan dooranaynaa, kadibna waxaan furaynaa motion-ka ayaan furaynaa, waxaan yareynaynaa muuqaalka ayaan yareynaynaa. Markaan yareyno sidaan noogu soo jeedaa, waxaan doonaynaa inaan geesahan inaan iska jarnay ayaan rabnaa. Marka hore aan usoo aragnay waxaan furayaa opacity-ga ayaan furayaa, kadibna waxaan qaadanayaa triangle-kan ayaa qaadanayaa. Laakiin waa in halkan ay dooran tahay. Waxaa ujeedaa qofkii waa qarsoomay isagoo dhankiisha soo baxay. Kala bixi dhinacaana jiid hoos gee tana qabo kor u dhig. Saan ugu jeegnaa haweenta muuqaalkeeda dhan. Dhankaana sidoo kale ka dhig. Okay, muuqaalkeeda dhan waa inay noo noqoto. Muuqaalkeeda dhammaystiran waa inaan helnaa. Kis yar baa naga dhiman. Inaan wax yar ugu darnay, kor ma uga darnay. Inta markaan joogno waxaan leenahay alter-key baan dooran rabnaa. Kanaan soo qaadanay alter-key-ga waa gujinay. Markaan dhex keensanay ayaan xariiqda hoos soo qaadanaynaa. Qalinkii caadiga ahayd baan qaadanaynaa. Buluugga ka shay aan ku dhufanaynaa. Waxaa dhacday buluuggii waa ka shay waa ka saarnay. Marka ka saarna waxaa doonaynaa inaan la ekaysinna ninka ka sheeya muuqaalka
ee ninka oo ka sheegay inaan la sinna ayaan rabnaa, la ekaysiinno. Hoos baan waxaan usoo kaxaynaynaa. Okay, waa kala fogeynay. Markaan kala fogeynay, waxaan leenahay xoogaa isku soo dhaweynaynaa maadaama ay iskala egyihiin. Tiradan ayaa xagga, tiradan positionka ayaan sa usoo badinaynaa, dhinacaana u badanaysa ayaan ka dhigaynaa oo balaast ah. Weliba midda midigta xigta ayaan soo wadaynaa. Markaan aragnay inay xoogaa ku dhow tahay haweeneyda, inay ku dhow tahay ninkii, ayaa waxaan samaynaynaa, waxaan tagaynaa altarkaygan waa iska tirtiraynaa. Kadibna waxaan tagaynaa video effect, meesha loo yaqaano video effect. Markaan sameynaa ayaa hoos uga sii aadaynaa. Waxaan qaadanaynaa transform, transform baan furaynaa, crop baan furaynaa, crop taasaan soo jiidanaynaa. Waxaan ku dhex sideynaynaa muuqaalka haweenka. Markaan ku dhex sideynay ayaan kan hoos soo kaxaynaynaa, waa kan lift. Liftidaas ayaan u kaxaynaynaa tirada, tirada lifti ayaan u samaynaynaa. Maxaa dhacday tirada lifti? Okay, taa marka waa control z baan leenahay, waa ka noqonaynaa maadaama waxaan rabnaa iyada dhinaca right inaan usoo dhinacaan ka soo tirtirno. Waan rabnaa haweenta dhinaca right baan tirada xagga u ta right baan tirada xagga u badinaynaa. Right baan wada soo wadaynaa tirada, dhinaca right baa ka soconaysa tiradan. Markaasa balaaska ay u socotaa dhinaca balaaska, ayee dhinac dhan baa la qashay. Tartiib tirada in noogu yaraataan rabnaa, oo konton boqolkii meelahaas in noqoto. Waxaa noo qorad. Okay, wax badan baa ku soo kordhay. Marka waxaan ka dhiganay 40 gow aan ka dhiganay. Ogaanaynaa. Okay, waa sii socota weli. 50 boqolkiiba ka dhig, maadaama kala bar aragnay aan jarno. 50 boqolkiiba aan ka dhiganay. Culayska kumiitiga la xiriira ayaa keenaysa 50 boqolkiiba. Haweentii waan jarnay 50 boqolkiiba. Waxay noqotay kala bar ina il gees ay muuqato. Waayahay meesheeda ayaa joogta. Ayaan kor baxaynaa positionkii, ayaan xoogaa dhinacii u wadaynaa. Ina maanka ku dhaweynaa rabnaa, dhinacii uu ka jira maanka iyadoo geesa. Ninkaa ayaan ku doonaynaa garabkiisan ku aadino. Okay, haweenti waa samaynay. Waxaan rabnaa inaan samaysana ninka, inaan samaysana rabnaa. Isaga ayaan gujinaynaa. Marka isaga ayaan gujinaa, muuqaalkiisa oo kan hoose ahaa ayaan cropped liftiga soo qaadanaynaa. Isaga ayaan ku dhex sideynaynaa. Markaan ku dhex sideyno, scroll barka hoos soo raac. Scroll barka markaan hoos soo raacnay, waa kan shooshaar gaduudan. Waxaan leenahay left, tan kale right buu ahaa, ma ogtahay? Isaga waxaan leenahay lefti. Waan ku dhufanaynaa 50 boqolkiiba aan ka dhigaynaa. 50 boqolkiiba baan ka dhignay. Okay, aad buu yaraada, gacan bisa ka soo hadhay. Marka 40 baan ka dhigaynaa iyo 2 oo kale. 42 aan ka dhignay. Maxaa dhacaysa? Waaye marka iyo iskukaayo keenay. Marka waxaa dhacday in ninkiina gees u yahay, haweentiina gees ay tahay. Waxa yar marka kor aan u noqono, waxa yar baan kor u dhigaynaa tiradan. Waxa yar baan asaga kor u bixinaynaa. Okay, ma meeshiisa ku soo celi. Waa yahay. Maxaa aragtaa marka hadda shaashadan sa usoo weyneyno? Maxaa yahay marka waxaa noo muuqda in qof meesha ka soo jeeda. Haddii uu toos soo jeedi lahaa, hadda gees bay u jeedaa haweenta toos soo jeeda. Sawirka muuqaalka kale ayaa gees u baxsan. Haddii toos soo jeedo labada muuqaal ay toos soo jeedaan labaduba, waxay noqonaysaa hal qof inaad ka wada dhigto, oo ilna dumar ay tahay, ilna ay qof nin rag ay tahay.
muuqaalka. Marka sidaan ayaa loo sameeyaa. Markaad isticmaalaysana waxaad isticmaalaysaa transform, weliba left iyo right ba kala isticmaalaysaa, laba muuqaal ayuu isku aadan ayaad samaynaysaa. Kumitirka hadduu yahay 2 mitir, speedkiisu sareeya, in yar baa kala, in yar baa samayn karaa. Laakiin aniga waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar kumitirka aan Windows ka bedelin oo ayaan u cuslaaday. Casharkii 13-aad ee maanta aan ku baranaynay sida crop loogu sameeyo laba muuqaal oo kala duwan si la isku feer dhigo, oo weliba qof caadi ah, laba qof oo kala duwan hal qof looga dhigo, cajiiba aad uga dhigi kadid adoo jooga Premiere Pro. Intaas ayaan muuqaalkeen ku soo gabagabaynaynaa. Haddaba la soco muuqaalada kale ee noo soo socda oo aan doonaynaa in aan kugu tusno muuqaalada taxanaha iyo weliba casharada muhiimka ugu muhiimsan ee Adobe Premiere Pro ee Class Academy and Technology. Hadduu channelkan kugu cusub lahay, fadlan ha ilmaamin inaad asxaabta u sheer garaysid oo la wadaagto asxaabta kale, subscribe-na siisid. Ku xirnow Class Academy and Technology.